wadamadan dariska ah jabuuti etoopia kenya a ku hayaan soomaaliya mr manta jabuuti unbaan ka hadlaynay mara lakin wasaan markii hore sheegay doodayadu fawziye maaha madallo kala loo qabtay waa siyaasiyad hadae academition ahaan lahayd aniga aragtideedan ka dhiiban lahaa oo qof independnt ay ahaan lahayd lakin waa qof siyaasada soomaaliya ku dhex milan marka adaantadiacnodano difaacno aykursiga y hoos nooga siibto an meel cidlaa kusoo dhacnosi hoos laysu afgarto hah ga difaaca i meel cidlaa kusoo dhacno dhibaatadeed leedahad qofk ahaan lahaa qof independet academiti ah ama qof ale ooma qofwaayag somaaliyeed oo laakin madax banaan oon siyaasi ahayn habena maalin waa taageerilahaa inkastoo gabadhii ka horeysay aan runtii aadu taageeray ada

fursia inay wadaniyad tahay in wadaniad ahan sababto uty primeminsterbay noqotay for minster bay noqotay eh, isaga kama aha eh, waxae un dana kaliya interest kaliya taa ta shegnba wy iyada gabada xaggayga de frmsrkamaiten tprmemnstra kama eh, digteen kuwa kaloo a waa hadda xaseshegayo sia eh, ninkii ahaa guuledhd

somali unity inla ilaaliyo midnimada inla ilaaliyo wixii khaatimo aan ka hadlaynay madaxweyne muxuu tallaabo u qaadan waayay wixi oo dhan lakin iyaga wadamadan dariska laah somaliya jibuti qoffraygygio lido a wadmada darisk l dhowr jeerna waad ka hadashay maalmihii weliba ugu dambeeyey etopia gaar ahaan jibuuti iyo etopiya iyo kenya waa dalal si gaara dano ugale soomaaliya oo danaha ay ka leeyihiin waa ka duwanyahay dalalka matalan china maraykan imaaraad qatar danahaay naga leeyihiin iyo danaha dalalkan dariska a naaey naga leeyihiin waa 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 dano aad uga duwan danahaas kale maaldhawood waxaan arkaynay hadalkaas waa leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka oo la waday social media an ku arkay hadaa waxa layga sheekaynayo maaha turkiga la geeyey lala fariistay hoteello lagu soo masawiray dadka saa samaynay waa dad aad ugu dhow ismaaciil cumar gele anada halkan ka magacaabi maayo laba maalin kadib waxaana dala social midiyaha iyo tv gii qarankaio wax walba ka arkay isagiyo jibuuti joogo oo halkaas ka sheekeynayo oo alanooma heshiise galayn ma garanayo ma garanayo laakin in dad sidaa ugu dhow madaxweynahaas jibuuti oo laga yaaba inay ka shaqaynayaan danihiisa ay ka shaqaynayaan danaha madaxweynahaas ay ka shaqaynayaan in guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaankii soomaaliyeed lagu soo mastowar social mediaha lasoo dhigo isagoo hotelo la fadhiya turkiga xeebo meesha maarate markab la saara yahay ayno markab ahayd madoonbay ahayd numa garanayo haddana uu ka soo muuqdo jabuuti isaga oo jooga yani soo sharaf dhac kuma aha mansabka intaa leeg ynmanaayanmararka qaarkood ba aada is odhan karto wuu ka muhiimsan yahay madaxweynaha iyo raisal wasaaraha iyo uu ka muhiimsan yahay mideeda kale hadii waxaan sidan ku socdaan oo madaxdii soomaliyee saad sheegeysay dowlada ethobiya ay kuba dhex jirtay madaxtooyadii soomaaliyeed saad sheegeyso jawharadii soomaaliyeed ay taallay jabuuti iyo adisababa ay taalay iyo nayrobi dee dalkani mx muxuu dal ka noqonayaa marka rofor xasano n hadii saan loo shaqaynayo oo ilaa hadda lalayahay madax ummadan danteeda ka shaqeysa dalkan dantiisa si gaara uga shaqeeya yihaahda madaxdan kale wixii danaahoo naga dhaxeeya o waa damo dariska ah laakiin aan dalkii loo iibin oon dalkii loo gadanin oon dalkii looga tanaasulinin sharaftiisii iyo haymanadiisii iyo sidaa hadda uu sheegayey waxaan u maraynaa rofr gille inuu ahaa qofkii sheegaya oo lahaa soomaaliya raqiis laga dhigaya wax dhulka yaalla baa laga dhigaya anaa u tegey oo kursigii ay u tartamayeen kasoo qaatay oo haddaan raba kan siiyey hadayba halkaa marayso de maxaa marka dalkani rofr xasan uu dalka yahay bal halkaa nodulstak yacni danaha qofka villa soomaaliya imaanaya iyo madaxda kooxda markaas ku haraaraysan oooo garbihiisa fadhidaiyo madaxdaas hadda madaxweynihii soomaaliya waxaan arkaynay shan jeer ku noqnoqday sida inuu governor dawladda kenya uu yahay ku noqnoqday nairobi ku noqnoqonaya o madaxweyne dhan oo xataa kenyaatugu ay sochal mediyaha soo dhigayaan howcam say ku dhici kartaa in madaxweyne dal kale uu dalkayagii uu yimaado muddo contemburya ama labo bilooda shan jeer inuu soo booqdo marka dalkani xagee u socdaa madaxdan see loo dareensiya anaguna dowladeedu waa frajyle ma rabna inaa dhabarka uga sii istaagno laakin dantayadu waxay ku jirtaa hadaan soomaali nahay somalieninsulasoomaalida ku nool a sheegtay hadaan nahay jowharadayadu waa inay taalo villasomaaliawaain talo waa in qofka soomaaliga halkaa jooga uu aaminsan yahay omilyanmilyanoo somaaliya inu asagu madaxweyne u yahay seen ku heli karnaa madax noocaasa seen waxaan ku xallin karnaa dhibaatooyinkan jira en arkayno en haryahabeyn ka hadlayno ee dhegaha laga awtay on waxba laga qabanaynin seen ku xallin karnaa sxadoo ah waana soo gebagabayn doonnaa ishaala barnaaj masata t waasuaal adag hadii xalkeeda lahayan waxaau maayn wa horaanbaka lakin ayaan darixumbaa ngku dhacday dadkanaga lakin anigu inkastoo ciladaha ay jiraan waxaan aaminsanahay dhardhaarada asaasiga ahee qarannimada iyo dadnimada soomaaliyeed weli way xoog badan yihiin u jita waxayna ku jirtaa oy ku soo han tahay ruuxa soomaaliyeed shaksiga somaliyeed dadka somaliyed shacabka somaaliyeed oy ku soo hantay marka goorey noqotaba dadka wy y way u soo jeedsanayaan oo way iman ani shakigama jiro laakin nimanka hadda joogay iyo qolyo fara badan oo isaga dambeyay sababihii haddaa an soo sheegnay awgeed uma suura gelin iyagana umaba arkaan badan anugu runtii markaan kuu sheego arrimaan aad ban ugu guurgalayay in muddo ah waxaad moodaa dadka hadda anagu aan u aragno in ay halis ku yihiin qarannimada somaaliya ama danahooda ay ka raacanayaan inayba u adeegayaan dad fara badan oo qaarkood runtii ay muhimaddeedu tahay in in jago ay helaan licence ay helaan aad waxaad ogaataa dadka u horeeyay oo jabouti galay oo networkiga la sameeyey oo xiriirka la sameeyey ugu horreeyey waxay isugu jiraen dadaal fara badan dad waaweynaa oo dad soomaali aha waxgarad ahaa dhaqanka ahaa oo de markay ku adkaatay kenyana aanay markaa wax anay fududeyn hawsheeda inay baasabolre helaan dad bay muhim la ahayd qaarkood ba mistrkii somalida simply licence inay helaan lacagaha meelay umaraan inay helaan lakin wyway arki kari waayeen waxa jabuuti ay ka rabaan in in iyagu ay leeyihiin oo ay samayn karaan runtii way arki kari waayeen mar walbana hoggaanka umadduu ahyo ama ama ayaan daruu noqdaa oo aafo umaddaas ku dhacday buu noqdaa sida ummadaha kalaba marna waxuu noqdaa haliyayii u soo baxa umadda kaciyo innagu waxaa wy mashkiladda waxaa weye wax lagu qiimayo malaha qofka marka uu qarannimada xajiimeyo oo khiyaanona wax kooste e malaha yacni waxaad nooddaa qofka qiimo ay ugu fadhido wax ay ku ka dhibayso ma jiro inuu dhibka ugu weynay anagu aan leenahay cadow baa ummadda soomaaliada gaarsiinaya inuu isagu qayb ka noqdo dhib weyn uma arko waayo hadhow caadi buu soo noqonaya shirku soo fadhiisanaya wax walbo marka waxaa na loo n normalise gareya caadi na looga dhigay in aynu nahay dad iyaga ina in la rarto diyaaro ah waxaadna ka garanaysaa waxaan wakti horey nagu soo bilaabatay marka caadi bay hadda noo noqotay waxaad ogaataa arntaa la tegay sowdhera ka horreysay yani aaaa waxaa lagu soo heshiiyey waa tan laleeyay dowladnimadii jamhuuriyadda saddexaad jamhuuriyadda saddexaad baa lagu soo asaasay lakin qaqaacidadeed maxuu ahaa dadka soomaaliyada waxay leeyihi dooyin kala dugan waa dad qarannimadoodo shan qarno ay jirtay soomaalinimadoodii ma lama fiirinin national identity ga e heritageka ay lahaayeen lama fiirinin degaan ahaan inay degaanno iyo gobollo yihiin lama fiirin hal qaran oo jira oo ummad isku mida inay leedahay lama fiirin waxaa la yidhi qabaa-il baynu nahay sida keliya ayn wax nagu qaybsan karno waa qabaa-il jamhuuriyadda saddexaad ee baarlamaanka uu ku dhisan yahay waa jamhuuriyadda carto lagu soo dhisay ee sidaa ah runtii modhelkeedana wuxuu ka yimid jabuuti dadka waxaad mooddaa jabuuti annaga wax fara badan baa naga dhaxeeya laakin waxaad mooddaa jabuuti moralkeeda oo aan ahayn mid soomali geli karaba inaynoqaadan jabuuti waxaa waxqaybsada afar iyo ciise afar iyo soomali ma ah afar iyo ciise wax qaybsada inta kale soomaalida aadna waxaa la yidhaha waa a waa la israaciyaa iyaga markaasaa wax la siiyaa marka waa tan kobaade qaacidada meeshaase ka holaada marka waxay naga gashay hadda adiga iyo aniga iyo kuwa tartamayo baarlamaanka ku tartamaya um baa layihi labadiina idinkaa isku jifo oo kursi baa idin dhex yaala inagiibaaba laga yaabaa inaynu mareege isu haysano koortii iska gelino laakin haddii la dhihi lahaa war waxan war waxaan ka jooga wax kale ahaan lahay dastuurkii waa lasoo qaaday imbagati baa lagu sameyey imbagati markaad waraysato dadkii joogay ee kaaga sheekeynayay kenya iyo ethoobiya iyo jabuuti ayaa ahaa actriska waaweyn oo weliba kenya marka e, ugu weyneyd si caadi abaa loo arkayey yacni in in dadka soomaalieed lo o lo, loo lo, sameeyo dastuur qaranka dadka samaynaya waa da da so, dad aynu naqaano w soomalinimadooda wayleehiin lagama xigo laakin de xoogo kalaa samaynaya marka qawaacidda dastuuriga ah iyoo baarlamaaniga ah iyo iyo awoodaha waa kuwo meelaha lagu soo sameeyey qawaaciddaana lagu soo sameyey marka waa lagama maarmaan la iskuma heli karo inaynu baarlamaanka ugu tartanno qabaa-il inaynu nahay oo aniga hadday siyaasadda hun guri iga galo nin aanan garanayno isku jifan nahay inaanu meel isugu tagno oo o cabdisalaani aniga baydha baanu ka nimid anagu baydhaba guryo iyo beero kulahayd laakiin hadda waxaa la ileeyahay kismaayo waa inaad tagtaan nin aadan isgaranaynin aad aad kurta isu qabsataan inta taa ay jirto way adkaareysaa qarannimo soomaaliyeed in la raadiyo marka waa in qawaacidda hoosta laga soo burburiyey waa in laga taga wy waa in la helaa qaacido for pointy ive kan lagaga baxo oo ummadda soomaaliyeed ardaayadii walaaleyneysay eo midaynaysay qqarnimadooda ilaalinaysay ayay ku noqdaan wey hadday nimankan ka suura geli weydo waa in la helaa dad abaabulan dadka soomalida waxaa weye aamusnaantu wwbay waxbay way sidaa hadai sheegeysa qeyb waxay ka tahay inaad ogoshahay bay qayb ka tahay ama aadan dan ka galeyn waa lagama maarmaan dadka kaliyada soomaaliyeed aaminsan inay inay ina inay daafacaan kaliyadda soomaliyeed kaliyad dad ay daafacaan aan haysanin ma jiro adduunka ma soconayso qaliya dibadaha laga daafaco oo washington laga daafaco tan kale muhimka a waaweye dadka somalida waxaa lagu wereriye waxyaaba caadia hadda markala isbarbar dhigayo usga kursiga un security cola hadda kahorna an waan maqlay utomuddo fara badan baan usoo shaqana untoa ntergvementalortin asaaskeeda waa dowlado waxayna u qaybsan yihiin rejimo iyo- iyo- yo- iyo iyo gobollo iyo, iyo, iyo qaadaro la israaciyey kuraasuhuna waa wax wareego weeye hadda adugu haddaadan damcin gobolka aad ka tirsan tahay yay u iman siday u wareegeyso ama ama ha ahaato kursiga e uh, uh, marka laga reebo shanta uh, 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 e e veto power kale ee uh, tobanka kale quraastay ku tartamaan ama yurubta kale iyo afrika isku sibay ugu tartamaan norway iyo afrika isku si bay ugu tartamaan wuu soo wareegi waad iman marka waxaa lagu go'aamiyaa dalalka afrika ma laakiin ma aha wax dowladdu iyoijib